السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلامي دمان أصحابتكو حيران جنال كيغا وأنيقو أه ولالكينا دكتا عبدعسيس رنان تيمان توحان جعلستي إن آن جنال كيغا آن صورديغو عشرين تي عفماتكا ما داما آن هروي أسوديغ جري عشرين تي عفماتكا هادن وحان روا إن آن هروي أسي وضو سادرتيد عشرينتي عافماتك أن هوري أصو برني ووح إسكا كوبان إسكا نير وحنا لإسكا تريكر ويان عشرين تاسن وحي أهايان برماج إجاكوليشن برماج إجاكوليشن وحا صود هناي سدح قاب أي أوكلا بحا سدح نوع برماج إجاكوليشن ميتك كواد وبرماج إجاكوليشن ميتك لواد نوح ويان دلائت إجاكوليشن ميتك سدح نوح ويان ريترو غريت إجاكوليشن سدح داسنا wa ayaan soo sharxaday sida aad rabtana wa ayaan u soo sharxaday daabooyin u qas ah wayna leeyeen hadii aad dib ugu laabato hadaan horay u soo akhrisanin haddu waxaad isku day kartaa in aad dib ugu laabato aadna iska indhindheeso aad iska soo fiirsato sidoo kale waxa ayaan soo barnay in vitro fertilization habka loo sameeyo bacriminta sidoo kale waxa ayaan soo barnay ectopic pregnancy urku jirka ilmaha badanaa ay ku koraan inside the fallopian tubes tubiyada duuban waa ayaan soo sharxanay sidoo kalena calaamoyin u qaas ah oo lagu garan karo ayaan soo sheegay daawooyin qaas u ahna wayna jiraan oo loo isticmaali karo haddii aad rabto inaad ku samaysato tixraac dheeraad waa ayaad ku laaban kartaa cashirkaasi loo yaqaano ectopic pregnancy sidoo kale waxa ayaan soo barnay fertilization ovulation infertility and other diseases such as where does the fertilization take place waa ayaan soo sheegnay intaadan maantana maadaama aan ku sii guda jirnay dhalmada dhanka fertilizationka iyo ovulationka weli waxa ayaan ku jirnaa dhalmada ma aanan gaarin dhalmada oo saxda ah give birth or give his birth dhalmada waxaasna waxaa ka horeeyo isbuucooyinka cashir ku saabsan ayaa jiro oo la yiraahdo week one of your pregnancy in counted from the first day of your last period not from fertilization cashirkaasna waa ayaan baran doonaa laakiinse hadda maahan mar un ayaan baran doonaa insha allah laakiin maanta cashirkan waxa iyo ku saabsan yahay oo kaliya ilmaha sidee ay ku noqon karaan ama sidee ay ku noqdaan mitaano haddii ay labadan ilmo ay yihiin mitaano ma wadaagi karaan DNA DNA waxaa la yiraahdaa deoxyribonucleic acid waana noole ilmo qabato oo laga arko inside the sperm cells iyo ovum cells yada laga dhaxarka waa wax badanaa isku keeno chromosomeska DNA-gana maadaama uu asigana cashir gooni uu yahay mar un asigana waa aan soo sharxaadi doonaa channel-kaygana waa aan soo dhigi doonaa laakiin maanta cashirkan waxa uu ku saabsan yahay oo kaliya ilmaha sidee ay ku noqdaan mitaano haddii ay ilmahaanan mitaano yihiin sidee lagu ogaan karaa in ay DNA wadaagi karaan ama aysan wadaagi karin markii ay ilmahaani ay mitaano noqonayaan laba mid ayay ku noqon karaan mid wax weeyaan fraternal twin pregnancy midka kalena wax weeyaan identical twin pregnancy marka fraternal twin pregnancy iyo identical twin pregnancy-ga midkee labadan mitaano ay DNA ku wadaagi karaan fraternal twin pregnancy badanaa ma wadaagi karaan ilmahan oo mitaanaha oo loo yaqaano fraternal twin pregnancy DNA balse identical twin pregnancy way wadaagi karaan DNA laakiin maanta cashirkan waxay ku saleysan yahay oo kaliya fraternal twin pregnancy identical twin pregnancy-na mar un ayaan soo dhigi doonaa channel-kayga goortayna qotoba laakiin cashirkan maanta waxay oo kaliya diirada saaran yahay fraternal twin pregnancy ilmaha mitaanooyinka aysan marna wadaagi karin DNA marka fraternal twin pregnancy ilmahaani mitaanooyinka
badana occurs when two eggs are released during ovulation and both eggs are fertilized. Labadani ilmaha oo metaanaha ah waxay dhacaan markii oo laba ugaxaan oo laga soo daayo during xilliga ovulation. Ovulation iyo fertilization waa ayaan soo kala saarnay, sharaxaad gooni ayay kala leeyihiin. Fertilization waa dhalmada. Markii ovulation kan dhacdo kadib waxaa dhacayo fertilization. Ovulation kan waxa weeyaan waa mar oo halka ugaxaan oo noqda qaangaar oo laga soo release gareeyo ama laga soo daayo inside the area of the ovaries. Sida ay tahay, a ventral twin pregnancy occurs when two eggs are released during ovulation and both eggs are fertilized. Badana a ventral twin pregnancy waxa ayu dhacaa markii oo laba ugaxaan are released oo la soo daayo during xilliga ovulation markii ay ugaxaantani noqdaan qaangaar. And both eggs are fertilized. Iyo labadan ugaxaan waa mar ay noqdaan dhalmo. Usually, only one egg is released during ovulation. Si caadi ahaan, hal ugaxaan oo kaliya ayaa la soo daayaa xilliga ovulationka. However, si kastaba ahaatee, the ovaries sometimes release two eggs at once. Si kastaba ahaatee, ukumaha ama ovariyada mararka qaar waxa ay soo daayaan laba ugaxaan isla halkaas waqtiba. It is possible for both eggs to be fertilized by two different sperm cells. Markii waqti xadarkaas ay labadan ovariyada ama labadan ukumo oo soo release gareeyaan ama soo daayaan laba ugaxaan isla waqti xadarkaasi, waxa ayaa macquulgal noqonayso labadaasi ugaxaan in ay dhalmo la noqdaan by two different sperm cells, laba sperm cells oo kala duwan. In this case, xaaladani ama arintani, you might become waxaad noqonaysaa pregnant with twins, or urkaasoo noqonayo labo ilmo oo mitaano ah. These twins, labadani mitaano oo ilmaha ah, will be known as waxaa loo yaqaanaa fraternal twins. Fraternal twins sidoo kale waxaa loo yaqaanaa non-identical twins because they come from two separate egg cells and two separate sperm cells. Sababtoo ah waxay ka kala imaanayaan laba ugaxaan oo ka kala imaadeen two different area oo ah ovariyada and two separate sperm cells iyo laba sperm cells oo kala duwan. Waxayna dhalmo la noqonayaan two different separate egg cells oo laba ugaxaan laga soo daayay the two ovaries. Iyo sidoo kale they won't have the same DNA. Markii mitaano noocaan oo kale ay xaaladan oo kale dhacdo, mitaamooyinkani isla waqti xaadirkani ma wadaagi karaan ama ma lahaani karaan DNA. Hal DNA ma wadaagi karaan sababtoo ah ugaxaantani iyo spermkani, labadan ugaxaan iyo labadan sperm cellska, markii ay dhalmo noqdaan, maadaama ay ka kala imaadeen two different areas, aan ka hadlayo si khaas ah ugaxaanta, waxay ka imaanayaan anahay ovariyada, labada ovariyo markay ka kala imaadaan labadan ugaxaan ay dhalmo la noqdaan laba sperm cells ay ka imaadeen from a man ninka, haddowdi ma lahaani doonaan the same DNA. DNA waxaa loo soo gaabiyaan ahanay deoxyribonucleic acid. DNA badanaa waxaa laga helaa inside the sperm cell and the ovum cells. Waayo DNA gani badanaa waxa ayuu ka kooban yahay laba laan dheer. Labadaas laamadheer waxaana badanaa isku keeno
hydrogen bonds. Marka deoxyribonucleic acid or DNA waxa badana markay isku imaadaan labadan DNA gaani oo labadan laan markay isku imaadaan ayagu isku keenayo hydrogen bonds waxa ay noqonayaan chromosomes. Markay ay noqdaan chromosomes ka hadhowda marka meesha waxa ka dhalinayo zygote. Why when two different chromosomes join together they form or they become a zygote. Sida markay tahay DNA gaani hadhowdi labadani ilma mitaanaha ah ma wadaay karaan and may not look identical. Iyo sidoo kalena hadhowdi lama ama isku qaab ma noqon karaan identical twins. Why identical twins asigana sharxaad gooni ayuu leeyahay waana cashar gooni. Maanta waxa uu clear rabaa in aan idin si fancy oo clear fraternal twin pregnancy. Maanta cashirkeena waxa iyo ku ekyaa oo clear intaan qaybta kale oo xigta waxa iyo noqon doontaa oo clear identical twins, identical twin pregnancy. Sidoo kalena DNA gani aso very clear easy video waa idin soo duubi doonaa asigana waana cashir gooni oo zaid us oon iska dheer weeyaan waqti ayuu qaadanaya. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiina khayr iyo caafimaad. I wish you all the best. Have a nice day and enjoy your time. Fadlan hana iga iloobin in cashirkani aad u gudbiso asxaabtaada ama walaalahaada. Iskuna day haddii aad rabto any new update videos inaad ka hesho channelkayga, isku day in aad subscribe gareyso beelkana furato. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiina khayr iyo caafimaad. Bye bye and share this video all of the people who are living in this world.